waa dhegeystanagahantiya kuna soo dhawaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha todobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa horumarinta waxsoo saarka calafka xoolaha waxaanay istuudiyaha redio hargeysa marti noogu ah dor cabdideeq maxamuud yuusuf oo aqoon aada u durugsan u leh arrimaha caafimaadka xoolaha d in badan waxaynu halkan kaga hadalnay caafimaadka xoolaha oo aynu markaa isleenahay dadkeenna we'll xooladhaqatada bal inay caafimaadkooda iyaguna qeybtooda ka qaataan sidoo kale dadkeena iyagunarmagaalgobolaiyo degmooyinegaiyagaaanuisleenahay si ay neefka xanuunsanay iyka kala kala ogaadaaniyagana aynuusheeganay bal markan saaka waxaynu we'll ka hadlaynaa calafka xoolaha marka horena waxaynu doonaynaa inaynu qeexno waxauu yahay calafka xooluhu faysai walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay si kooban haddaanu yidhaahdo calafka xooluhu waa wax kastoo neefku maaragtay ee uu cuno inta badan waxa uu ka helaa calafka xoolaha ee maarata boqol kiiba konton marka la eego dhulkeenu waxa uu u badan yahay

inay xooluhu cunaan w kuwaas oo dhambeyn markaa maanta aynu barnaamijkeena iyo wax kastoo uu neefku cunayo ayaynu insha allahu kusoo qaadanayna marka maxay muhiim u tahay in la hor mariyo wax soo saarka calafka xoolaha faysayi walaal sidaad ogtahay neefku waxa uu ku xidran yahay si uu u noolaado wuxuu ubaahanyae wax cuno sidoo kale wuxuu u bahanya waxcabo marka in maxaanku aa wixii uu cunayay sare loo qaadaa saameyn bay ku tahay ay toosa ayay ku leedahay noloshiisa inaga marka la eego bulshadeennu waxaynu u baahannahay neef isaguna maxaankuyidhahda caafimaad qaba oo si wanaagsan u nool dadka uu la nool yahay ama dadka maxaanku ydhahda dhaqanayana manaafacaad u leh marka waxay muhim utahay in wax soo saarka calafka xoolaha sare loo qaado si manafacaadka neefk saloogu qaado tusaaleahaa hadii manafacaadka ama calafka xooluhu horumarkiis aanu wacnayn waxaad arksa in neef aa hore ukoran neeki laga yaabo inu middu, in ku angaa ama sayla utgi ahaa mudoab san in inka badan akuaadtwaa kale oo mdharasooaa anu ka ranenihoo ale oo markaa iyadana ay yaraada taasina de waxay saameyn toosa ku leedahay qoyskii ama caanahan iyaga laftoodu quudanayay awlaadda siinayey ama suuqqaba geenayey ee maxaanku raha ka ganacsanayey noolol maalmoodkooda kale ku daberayay waxyaabaha kale ee wax-soo saarka calabka xoolu haddaanu fiicnayn ay keenaysa waxaa ka mid a in inaanu neefku markuu nafaqadiisa waayo waxaana waa nafaqadii un markaa aynu si kale o u egno hadduu waayo in maxaan ku idrahdaye u xiligii uu ku qangaarayay ay sara u durugto <laughs> sidoo kale dhalmadiisii iyo maxaan ku draha inuu neefkaasi etarmo iyadana saameyn bay ku leedahay waxaa kaloo ay saameyn ku leedahay neefku hilibahaan marka marata aanu weynn amsarloo aadiwaba uni in ahilibkiisai isyawabaau dab hadii ay gaadho xaalad hatar waaa dhici karta hadii wasoosaarkacalab xoolahu u yaraado guud ahaa wadnsidadha iiaaba in keento dhimasho badan oo xoolahena taasina aawa aad aa inoogu badan doctoore xoolaheenna waxaa jirtaa horta sideedaba dee caalamku laba qayboodubay inkastoo ayagu ay beeraha xoolah iyo beerh isuwadae meeluwaayaalaan inaga waxaa jira markaa xoolo la raaco oo inta badan dee inamo yaryar loo diro oo anamadu in badan de lasoo warwareegaan oo ay raacaan kaasoo kale sidee buu heli karaa nafaqadan maxaadaayxoolaha loogu talagalayaka an waa sidaad sheegta alaa a sida loo dhao xoolhu abahabin maa neek lasii daayo u araab tago la raaco dabadeena wii all soo siiyo aagtaeoadib eedegan ay joogaan eeay xoolahooda daajiyan marka ay ka dhamaato dooiyo wiii neefk cunay inay markaa meel kale ay tagaanoo nidaamkaasi waa mid kami waaakaloo jirta dadka qaarooddegaan

nafaqada ama wax soo saarka calafa marka waxsoo saarka sare loo qaadaba nafaqadii neefku si toos ayay magara ula ula kordhaysaa inkastoo jeclaan in barnaamijyo dhan ay noqoto sidee loo horu marin karaa wax soo saarka dhulka duldaaqsimeedka aan la kala lahayn ee dadku wada daaqaan haddana guud ahaan imika markaad eegto walaal inagu maanta dadkeena maxaanul reer guuraagahi saameyn kuma laha ama ma jiraan barnaamijyo badan oo saro u qaadaya waxsoosaarka calafka xooleha ee dadku reerguuraaga marka laakiin saraa loo qaadi karaa waxaa kow ka-ah in maxaanku idhahda dhulka biyaha loo celiyo ayaa kka waxaa kw kaa in dhulka manua laga daayo jaridda iyo maxaanku ada coleyska badan waxaa kaloo iyaguna ku jira in mxanku aa la helo degaano maxaanku aa ka caagan daaqida mudo

macagtaynu marinaynaa marka roobku da-o o neef walba maxaanua halku doona lagusii daynayaa mise waynu kala dhiganaynaayo qayb marbaynu daaqaynaa markaa banaamiyadaas waa banaamijyo ubaahan dawladda iyo maxaankuaadadkuba inay iska kaashadaan oo waaweyn markaa isala wxaan jeclaan lahaa inaan si gooniah aaaan mr u eegno sidee loo horumarin karaa dhulka maxaanku iada an kala lahayn ee dhul daqsimeedka haddaba waa maxay fursadaha wax soo saarka calabka xooluhu somalilan marka la eego runtii fursado badan baa jira oo maarata aynu ay tahay inaynu ka faaiidaysano oo maxaanku idhahda inoo inoo yaalamaanta tusaale ahaan urada ugu weyn waxaa weeyaan waxaan haysanaa xoolihii oo qof kasta oo maanta calab xoolaa soo saaraa suuq buu haystaa in allaalihii intaad doonta soo saar suuqbaad haystaa waxaad sidoo kale haysataa xoolo aad siiso oo markaa iyagana aad ka manafacsato taas waa mid waxa kaloo na haysanaa markaad dhulka maanta a has aragto dhul badan oo somalilan ku yaala oo ku haboon in maxaan ku rahaa laga <laughs> soo saaro calafka xoolaa dhulkeennu actually inta badan waabuu ku haboonyahay markaa dhul inagu filanna waynu haysanaa sidoo kale doogii oo doog waddanku leeyahay oo fara badan oo maarata aynu isagana

markaad eegto waddankeenu laba xile uh, ayaa inta badan uu uh, helaa roobob mm -hmm. markaa roobka helitaankiisa laftiisu waa fursadd markaa fursadaha runtii iyo qaar badan oo de aanan imika sheegin ayaa aya, ayaa jira oo dhammaantood saacidaya in wax soo saarka calafka xoolaha sare loo qaado fursadda ugu dambaysa tusaalaan maxa kamid a sanad kasta waxaynu fursadu haynaa uh, waxay la xidhiida dhinaca suuqaynta iyo maxaanku aa in sida suuqu inoogu yaalo sanad kasta wadankeena waxa ka baxa tiro xoolaah oo ugu yaraan laba milyan oo neefbaa aduunyada aynu dirnaa labadaa milyan marka laga tago suuqa gudaha waxay u baahanyihiin inay helaan calaf xoolaad maxjir kasta oo maanta somalilan ku yaala waxa ubaahanyihiin xoolahaas intaaay maxjira ku jiraaniyo inta a sii socdaanba tusaalahaan inay helaan waalacag waxaan magaranasaa e aynu ka hadlayna qofkii markaa calaf xoolaad soo saara ee tayadiisa ilaaliya ee si wanaagsan maxaan kuu rada usoo saaraa wuxuu haystaa suuqaa diyaarka ahee uu markaba geli karo inagu maanta waxaynu maraynaa heer maxjaradeenu iyo meelaha qaarkood oo dadka xoola dhaqantada ahi ay calafka xoolaha maanta dabadda ka keenaan oo ma gara ama ethoobia laga soo dhoofiyo ama isagoo nooc kaleahoo warshada soo farsamaysay e maxaan u a dibadal markaa fursadaha yaala ee calaf xoolaad ma garan lagaga faaidaysan karaa runtii aad i aad ba badanyiiin aadabaad tor mahadsanta cabdidead baan kugu mahadcelinya watigaagawanasan soo siisay n bal ka waran hadaba wax caqabadii ma ka hor iman karaan intaa wax soo saarka calafka xoolaha lagu jiro waa su-aal wanaagsan runtii caqabado way jiraan mxaana fursadaha inaga hortaagan inyn marrka aarkood ka faa caabadahaasina dhammaantood waa wwax laga qaban karo lakin bal ayaga laftooda awaxyaabaha waxa kamia caabada uguweyn mna tusaaleahaan tii ugu dambeysay ee aan ka hadlay wa inay jiraan sanad walba wadankeenu inuu helo roobob lakiin aduunyada waxa jira waa ladhadisbedla milada is isbeddelkaa cimiladu waxa uu markaa saameyn ku yeeshay in roobabkii da-ayay adigoo tusaalaahaan rajeynaya bisha april in roobku da-o ayaa waxaa laga yaabaa bishii may ama maxaan ku raa sanadkanba inaanu roobdeen marka waxay noqdeen roobabkii wax aan la saadaalin karin marar badan markaa

manaa qorshayaashii dhulka ee ay ahayd in dadka reemega ay kafadstaan iyana runtii maxaanuaa ma adaa waxyaaba kale ee jirawaaa kamianehny qaarkood anubahannaha ayaa jira waxaa kamiatehnoloyga aanta waxaad arkaysaa nin soo saaraya ama dhulbuu xidhanaya dabadeedna caws badan baa kasoo baxaya cawskaa faraha badanee kasoo baxay maa lagu jaraya haddii markaa loo diro inamo jaraya cawska tusaale ahaan hadiyo jeer boqolkiiba afartan ba laga qaadaa ay ayaa laga yaabaa inamadaasi qiimaha la siisanaya cawska inay ku qaataan waxaana laga yabay in dhowr cisho ay load ama dhowr load ay jaraan marka technologyga wuxu tarayaa in tusaale ahaan hadii la doonaya in la gooyo cawskaas wuu fududaynaya

inkastoo ainta badankabeey aadaan dinaa alaa run ahaantii marka laga tago wax soo saarka tusaaaaan calfka xoolahao kale laeego dawynti waa muhi mna neefku inuu wax cuno iyo in caafimaadkiis laga sheya wa ina wada socota marka taasina ad yo aad bay aay muhiimu tahay siaddee ka war haysana waxaa lagu jiray todobaadkanba tabaabshihiisii maaankuaa dawnta <simitation>

in dadku ay bartaan in wax la dhigto gaahaaaa xoarktiguwanaagsanaha wxubanged mark baxa inagoo wuba mark agooy inmelnagaadhigo waubaaniiin in laga ilaaliroo iwalami wayel r si markawtiyada adag andhaafno oo duaduasad arka guud ahaan wayaabhaawlal jira lakiin dhammaan wayaabha aan sheegna oo dhan wixii wax ka qaban lahaa o dhan weyn haysanaa macnaa fursadaha yaalla ee wax laga qaban karo dhammaantood runtii aada iyo aad bay ayay u badan yihiin a aada baa doctooraan kuugu mahadcelinaya cabdideeq aada baad mahadsan tahay markan wax lasoo kala xidhigii talefanada bal cidda hoodiya nasib u yeelatay hadka ugu horeeya halo asalaamu calaykum ua magaaaar maxamed ibraahim oo jooga deegaanka weeraarka weeraartawalaalanhaye daktarka maxaad weydiinaysaa daktarka aada io aad baa u salaamaya iyo raadiyo hargeysada waan kaa qaadnay walaalo marka walaalo calafka xoolaha dakhtarku kaaddayy deegaanadina aad iyo aad bay farabadan yihiin somaliland annagu calafka xoolaha horta haba yaraatee wax calaf xoolaha ayaanu aragno annagoo saracan kala soo saarna mooyaane maana arag gawle haye wax wasaaradda nagasoo gaadayo ama imnka tobankii sano o dambeeyey ama shantii sano o dambeeyey ma jiraan ayaad baad mahadsantah <repeans> hayo doctore aada iyo aad baan marka hore usalaamaya tayasir iyo maxaan ku yidhahdaye weeraartaba tayasiro walaal waxayn ka hadlaynaa barnamijkan kusaabsanyin maaha calaf la qaybinayo maaha mid maxaan ku yidrahdae meelkae lagasoo dejinayo waxaa weyan in dadku waxaynu ka hadlayna in la la hagaajisto maxaa ku rah fursadaha ku jira degankaga tusaaleahaan weeraarta oo kale weeraartu waxay leedahay dhul fara badan oo qayba caws <laughs> ka bxan oo laga yaabo in bal iyo mxanku aaaib aa waxanu ka hadlaynaa waxa neefku cuno in la <laughs> hagaajiyo la basriyo taasaynu ka hadlayna maaha maxaanku iaday mid kaloo dabada laga keenayo waa in waxa wadanka kasoo baxa ama doogle ama mxanuraa waxyaabaha kale ee marata inoo soo baxa in marata la hagaajiyo iyo sidii loo hagaajin lahaa iyo sidii fursadaha yaalo wadanka sare loogu qaadilaa waxaa tusaalaahaan kamida tusaalaahaan an tayarsir walaalkii ku boori laha kow dadka weeraartu calafka xooluhu waaba uu ka baxaa meesha dad de xoola waa haysataano kaa makaranta ay cunayaan sideebaa loo daaqaa tusaalaahaan qaab daaqsinka dhulka ee adau daaqdaan oo kale oo aada hagaajisaan ayaa maaragtay fursad u noqon karta in wax soo saarka calafka xooluhu saakaa halka cabdideeq o dictoore waxaa nwaana yara fahamsanayn n waxa weeyaan inay dee bal beeraan oo ay adigu inay qamandadii beeraan oo hadhuurhkii beeraan o markaa balkoodii ay meel ku uruuriyaan inkastoon warshad la geliye lahayni sidoodaba haw cunaan be markaa kaasaa calafkii xoolaa ah calafka xooluhu markan waxaanu odhanaynaa dhamaan wax kasto neeodh araa waaecaowa gajeednaa wax kasta oo neefka afkiisa gale oo cunto uah cuntada xoolaha markaa tusaalahaan way ku jirtaa marka arintan in dadkii ay beertaan garow ama maxaankudhahday rabi oo dabadeetna ay kaydsadaan balkii waa qeyb kamida waxaa kaloo kamid noqon kartaa <se> so even... them... in dooggaa ilaahay soo saaray biyaha loo qabto amaeertii kal nbiya uqabto dabadena marka doogu soobaxo cawsku soo baxo isaga laftiisa in lago lagoyn karaa oo meel la dhigo dabadetna xiliyada adagee jiilaalka lagaga baxo tlatedwaa qeb kami waxa kaloo kamida in adigoo aan waxbaba jarin aad dhulka ilaah ku siiye aad kala farsamaysato oo aad kala maxisato

seeraa laga sameyey mana eraa wa kal ma wa kaadl wkeenay in lakala marxiyo duk banaa rooi l marka roobka dao dhamaan xooa qof alib mes doonka haiir mark nto maaana a noqoto xiliga adag ee jiilaa cidina meelu kacdo makin imia wu xian yaa xiliyada barwaaada oo dan marka dadku waxa ku fooaadhulka kale

seerahaasoo kale tiro ku dhow hal milyan oh, oh, ha, wa wa oo neefba ku badbaaday sanadihi imika lasoo dhaafay oo galay markii a xaaladdu ay adkaatay marka waa qaab iyo calafkii xoolaha ama wixii ay xooluhu cun lahayn sare loogu qaaday weyaan runtii waana mashruuc aada u wanaagsan o loona baahanya waddanku inuu gaadho meelo badan kiiosgaiima haee nasiib daro mashruucaasi muu guulaysan oo seerahaasi maxaan ku a laguma guulaysan in la sameeyo

kan adan oaa inta badan ma aragno dee wa meelaha subaal ba ageeya maba ar a ad aaaa haye ka kaw aa ae xoolaha ee aala haes dar aaaa keena haya aada baad umahadsan tahay walaal maxamedow aada iyo aad baad umahadsan tahay heerna oo ku rajeyna adigyo deegaankaba waxaynu awood saaraynaa oo aan barnaamijkan runtii ugu tala galnay in sare loo qaado wax soo saarka gudaha ee calafka xoolaha in sare loo qaado fahamka dadka ee maaragtay marka la eego wax soo saarka calafka xoolaha inaynu maaratay sharaxno fursado maxaa yaala oo maratay dadka faayeisan kar tusaala ahaan iminka adiga maxamed o waxaad haysataa xoolaha lagayaba inada haysato sidoo kale beer baad ledahay sida aad sheegtay oo ad balka aada ka beerto waxaan aada kugu boorinaya inaad waddo wax soo saarkaas maxaan ua balka oo kale tusaalhaa waxaa jira rag aan la kulmay tusaalan beri dhaweyd anigu meelaha ka shaqeyna waxaan arkay ninbaan is wareysanay wuxuugu hi warniyow xoolaan lahaan jiray dabadeedna xooli waa iska joojiyey haye marka waxa ihi baryar baan leeyahay bal baa iiga baxa iminka maxaankuada laba load ayaan ka jaray xili adag bay ahayd

ayaynu magaranasaa dooneynaa markaa ninka markaan weydiyo nkaa wxan ku uri markaa xoolahaagii adeiwaan kartay intan a xoolihii markaa maxaad iyagana u wedi weyday waxay weini o aada bay ugu howl badan yihiin lakiin markaad eegto imika ba waxaan la fahmay xagga iibka calafka xoolaha iyo xaggaasaan la fahmayo uma <mama> malaynayaba inaan xaggii xoolaa ku noqonaoyo waayo <laughs> <laughs> waa wuxu u yihi haddaad eegto kun iyo shantaa boqolee imika diyaarka ayaan halkaa ka helayde <laughs> imisan neef bay noqon lahayd inaan iibiyo e wuxuu yidhi adaan haddaan kun iyo shantaa boqolee dollar e xoola aan dhaqan lahaa imi marka aan iibiyo e markay ugu yartahay toban neef haddaan iibiyo e min konton dollar layga siisto <laughs>

aqoontiisa goorta aada jarayso doog goorta aada jaraysa balka marka aad jarta sideebaad maxaankudhaa u dhiganaysaa halkead dhigaysaa macnaha waxaasoo dhani in maaragtay ka fiirsasho iyo wax aad iyo aad runtii u kooban bay ubaahan yihiin in maarata laga barto sa daraadeed waxaanu barnaamijkan runtii aynu ugu talagalnay xagga wax soo saarka dalka eedabadda laga soo dhoofiyey iyo maaragtay dib baynu isaga dhigan doonaa hawlihiisa

e hey. haddii aanu annagu kagebea <imitra> mahaa aad baa wax loo kaydiyaa oo waxaad arkaysaa maanta saddex sana ka hoor careenti la gooyay oo meelaha qaartaaba gobolladeena qaarkood waxaad arkaysaa bariga ha u badnaadaane in qodaalkuba ku yaryahay haba se yeeshee ninka wax qodaana waxay ku ohanayaa geelaanu iskala siidaynaa markaanu ka kari weyno hal bi oo dhalaya haye marka dal doctoorka waxaan maxaad suo tali naha ban su-aalayaa waaiska soo jeedin bay u badan taayma a islaabi da islaab haye waan kaa qaadna

balkii lasoo saaray uu halkaa yaalo hakaa kutunsanaado dhowr sanadood runtii waa arin ubaahan iyada lafteedu in aanjeclaan laha in a ku booriyo reer gbley imika waxaa jira mashaari horumarinta calabka xoolaaha oo ka socota gl laeeda sidoo kale waxaa jira in dadku waxyaab yara mashiine yaryar ay iibsan karaan oo aan siaabausi qaali ahayn oo lagu horumariyo oo lagu farsameeyo maxaanaabal marka markaad balkii oo tuulan aada soo qaato oo dabadeetana neefkii aada siiso caleentuu ka cunayaa neefku dabadeetana qaranka oo dhan wuu ka tegaya laakiin mashiinadaas waxa samaynayaan in balkii ay kuu ridqaan oo kuu yaryareeyaan dabadeetana neefkii inaan waxbaba ka ina tegin wixiiba dau cuno qarankan imika faraha badan boqol kiiba sodon balkaa ay reer gebile halkaa ku tuura qasaar u noqdaan marka dambe markay xoolaa siyauu madoobaad rob ku helo helo uu <usles> umaanay <usles> haduu madoobaad u xumaanaya xataa hadaan u madoobaanuu fiican yahay markay u dhigaan xoolihii xooluhu waxa cunaya caleenta qorigu markaa way ka tegayaan

waxa la isweydaarsada ee wadanka lacag magaranas timaada ama boqolkiiba sideean marka laga tago lacagtyar xawaaadaha soo marta lacagta adag ee wadanka soo gasha dolarka ee sixirbararka inaga ilaalinsa xoolaha inaga soo gasamarka aadeegto silsilada xoolahee laga soo bilaabo ilmaha yare walaaloaad sheegtay ilaa laga gaaayo u dekeda ka baxay neefku silsilada dadka maxaankuahdaku xian runtii aada iyo aad bayu badan yihiino oo maaragtay dhinac walba leh marka anigu run ahaantii in maxaan ku rahda dadka xoolaha dhaqatada ama caruurha haadaan m idk in aqoontooda saro loo qaado in fahamkooda saro loo qaado aad iyo aad bay ay muhiim u tahay mar walbana maxan ku rahda lasiiyo taagerada ay u baahan yihiin aad baad u mahadsan tahay walaal cabdideeq doctore aad baan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsanaad waktigaaga noo soo siisay intaasi ayaanu dhegaystayal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanoda xoolaha barnaamijka mid la mid a wakti kale intaanu ku kulmi doono waa farsamadii jermalyanigao idinku dhaafa nabadgeliya amaanalasmaqaldambo xiis